سنرى عاري ايا شاقين وعالد قرسون جيي او هو انتا لوغو عواد شاقان ايو اقل لغو جي لبايو ايبو هادلي ايو قري لغو دهدود هل كان ايا ديگانايد مالميهي وقودن بيسي انكستو اي قرمتكو قلقول ايين لبادا دي نعبا وحانا اسك حادري ييشي دهوري سراكيل تيرا بادن او خبرات دقال لي ديگا مدن نكالا يقاناها او واي عارك تنما قاراو لي سنرى عاري او هيا عيدا مدى قرمتكا اهي بيلها قرح ايا شيغي انو كاناي آلات آن لشيغي نين او هو انتا لوغو اوود شيغانايو حدابا محاي تاهاي آلات داو جانال العاري جي يي فريمها خوريه اي لغو جي لميو وربحينتي نالا يي نكو فراقينان لما قراي ايو قوب نفت لغاله هوود ايا اي نقو تايشن جيد او لغو جي لمي مالما كهرونو نكاد عاي داقال كي اوغو قلالا وسعوديين كبادان لبيو طبان ساعدو حاسي ييشي مالين كدي halkaasii waxa tagay gurmad tira badan iyo saraakiil khibrad iyo aqoon dagaal kuwaasi oo aan lagu soo xiran karay kuwantuna harkooda soo kulaali karay rag badan oo cad ugu naciib yahay ayaa iska haadiriyay ciidooduna ay ku dhaadanayso deegaamada tan ayaa amaan iyo nabadgelyo haatan lagu naaloonaya hase yeeshee waxa socda diyaar garow xoogan labada dhinacba inkastoo oo dhinaca ciidamada beelaha dhul bahantay iyo kuwa ishuwan ee dhinaca buu hoodle ku sugan ila wareediyadu sheegayaan in saadka iyo saanadu ka maqan yihiin hase yeeshee ay weerar soo galaan bixin lahaayeen geeli horeba balse dhinaca ciidamada SSB iyo kuwa kale ee xoojinaya haday tahay militaryga Soomaaliland guutooyinka ka tirsan iyo haday tahay gurmadada ka yimi beelaha kale ayaa diyaar ah waxana ay degan yihiin aagagii loo qorsheeyay iyadoo qorshihii iyo habdagaalankiina loo diyaariyay iyo sidii ay weerarada u qaadi lahaayeen ay ku qabsanayaan magaalada Buu Hoodle haddii daandaasi ay kala kulmaan ciidamada soo horfadhiya ee dhinaca kale ka soo jeeda general caari oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka militaryga ee Soomaaliland haza yeeshay iskhilaafeen madaxweynaha haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaas iska haadiriyay isaga oo la wareegay ciidamada beelaha galxajis ee gurmadka iyo guud ahaan ciidanka SSB oo uu siinayo wixii khibrad ah ee uu leeyahay sirta qarsoon ee uu sheegay in aanu sheegay ayaa ah khibrad baahsan oo uu leeyahay deegaamada dagaalanka beelaha dhulbaxantay oo uu si wanaagsan u yaqaan waa sir weyn tani oo ka qaalisan sanad kasta oo military oo la geeyo haatan qori lagu diyo buu hoodle dhexdooda general caari ayaa garanaya sida ay weerarada u soo qaadaya iyo sida ay isu difaacayaan deegaamadana waxa uu kala yaqaanaa si weyn oo waxa uu leeyahay waa aragtinimo dheeraad ah dagaal badan oo uu hoggaaminayay ayuu generalkani ka keenay guulo goola kuwaasi oo ka dhacay aagan haatan la joogo iyo aagaga kale ee ka tirsan gobollada bariga Soomaaliland taatikada iyo qorshaha dagaal ee uu geeyay caari aaga lagu geylamayo ayaa noqonaya kuwa haddii ay tallaabo soo qaadaan guuldarro u horseedaysa huwayd.